guddoomiyaha jaamacadda bariga afrika faraceeda magaalada buhodle iyo culimaadiga ku dhaqan degmada buhodle ayaa waxay ka qayb galeen furitaanka machad markaasi ku yaala degmada dandan ee buhodle iyo gaadhi. haddaba warbixin arrintaa ku saabsan wariyaheenna cali dhegjar ayaa ka soo diray magaalada buhodle. ducfadii koowaad oo arday ayaa waxay ka qalinjabisay machadka abu hureyre ee ku yaala degmada dandan ee gobolka cayn, waxaana xafladdan ka qayb galay maamulka sare ee jaamacadda bariga afrika xarunteeda buhodle, guddoonka dacwadda buhodle, culimaadiin iyo mas-uuliyiin kale. waxgaradka deegaankaasi dandan ayaa goobjoog ka ahaa iyo weli waalidiin. ogolaankaas waxaa ka hadlay sheekh yuusuf cabdilaahi maxamed oo isagu ah maamulaha machadkaas abu hureyre, kana warbixiyay marxaladihii kala duwanaa ee machadkan iyo weliba dhismihiisa. xafladan ama munaasabadan insha allahu biidn illaahi mubaaraka waxaa soo qabanqaabiyey machadka abahureere maamulkiisa, macalimiintiisa, ardada iyo waalidiinta. hadafka laga leeyahayna waa saddex arrimood. ka u horeeya in machadka ciddii talo iyo tamaro ka geysatay dhismihiisa aan insha allahu tacaala ugu mahad celinno waa hadafka koowaad oo aan leenahay. afar fasal oo dhisan, saddex fasal iyo xafiiska oo dhisan oo maxaan ku dhahdaa ay muslimiinta muxsiniinta dal iyo dibadba ay dhiseen. taasi waa hadafka koowaad. hadafka labaad oo aan ka leenahayna wuxuu ahaa, wuxuu yahay inaan arday ka takharujaysa machadkan maxaan ku dhahdaa la guddoonsiiyo shahaadadii dugsiga hoose dhexe oo ay halkan ka dhammaysteen, insha allahu tacaala ayna u gudbayaan machad thanawi ah oo maxaan ku dhahdaa macaahidda thanawiga ah oo machadku hoos tago. machadkan waxaan leeyahay ujeeddada saddexaadna waxaa weeye in ma garanaysa ee furitaankiisana dugsiyeedkan aan u gogol xaarayno. annagana waxa weeyaan waxay noo tahay bishaaro wanaagsan in ay u ahayaan ubadkayaga iyo dayar iyo weynba dadka reer dandan inay u ahayaan machadkan oo ka faa'iidaystaan baan iyagana ku booriyaya. keenaan ubadkooda dadka waaweyn oo u baahan waxbarashada maanta waxaa ugu sii dadka ugu jeexsa dadka waaweyn. matelaya odayaasha magaalada, waxaan ka mid ahay dadka ay waxu dhigtaan ama u diyaara hadeerto machadku in uu ardan u dhigato. aada iyo aada baan faraxsanahay. waxaan aada iyo aadna u oran lahaa cidda soo aasaastay oo uu ka mid yahay sheekh yuusuf oo sheekha magaalada ah, cidda nagala soo qayb gashay ee gobolka cayn, ciddii dhaqaale ka soo geysatay ee dabadda. ilaahay intaba khayr hasi. sheekh axmed samatar guddoomiyaha dacwadda buhodle ayaa isna halkaa ka hadlay, waxaana xafladda soo gabagabeeyey oo ardayda jaaisooyin guddoonsiiyey guddoomiyaha jaamacadda bariga afrika xarunteeda buhodle doctor cabdishaafi axmed cali. waana hidaayada bixiya. marka hore ubadka insaa looga dadaalay u baahan yihiin. waxaan kaloo odhan lahaa dee caruurtii maanta shareecadii in la barto oo dadkii la baran mooyaan xal kale ma jiraan. wixii kale ee la baranayay hadduu qofka siyaasad galo, hadduu maadi galo, hadduu ganacsada noqdo, midnaba kuma qofka ku xasili maayo. sirkaanooda ku jirtaayo adduunyada lafteedii diinteeba gasha ogin wiilka labaatan jirkaa qur-aanka xifdisanay hadda waa isku feenyahay aabba iyo hooyo toona baa allah. ardaydan abtirsiinyahooda hadda shahaadada qaadanaysa waa inay u gudbaan machadka sare ee alfurqaan, kadibna waxaa ugu sii xiga markay saddex sano halkaa dhiganayaan inay u gudbaan jaamacadda bariga afrika ee gobolka cayn laga furay oo iyaduna ah iftiinkii gobolka cayn usoo baxay oo heer jaamacadeed ay ku qaataan oo ay noqoto halkaasi tacliin isku xidhan oo buhodle iyo dandan aan waxba isu jirin uu ku dhammaysto ilaa heer jaamacadeed oo uu ku qaato digriiga bachelor digrii loo yaqaano isagoo aan meel fog gaadhin. arrintaasi waa ilaahay mahadi, waa arrin ilaahay subxana watacaala loogu mahadnaqo. machadkii hoose dhexayna halkan ku haysato, kii sare haysato, jaamacaddii ku haysato, xoo aanay kaa maqnayn intaasoo isku qoofalan nimcada nuqsaanteeda ilaahay haynaga ilaali. waa ducfadii koowaad ee ka qalinjabisa machadka abu hureyre ee ku yaala magaaladaasi dandan, waxayna xafladda kusoo dhammaatay jawigii loogu talagalay. waxaa xusid mudan ka hor intii aanan shalay gaarin magaalada dandan in gaariga aan la socon ee nagula gadoomay duleedka magaalada dandan, gaarigaas oo ay la socdeen wariyaal, culimaadiin iyo weli mas-uuliyiin kale, waxaana gaarigaasina naga soo guray dhammaantay annagoo nabad qabna oo ilaahay shirkaasa shalata naxinta lahaa uu naga badbaadiyey. waxaana gurmad xoogan u fadiyey bulshada ku dhaqan deegaankaas dandan
ويوم مركب نسوي قار يغلبا شقالة كثر سنة شركة الذهب شيل حرون تيرا مقالة بوهولي وعلي اسمان سبعالو لكتر وركة الفيشك على مقالة اسمان الكيبل بوهولي.